ما فضلها حميد لي كيرينا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ماي سلامنا ها meelum horta maxal oo garwaala aniska kooyti odayaalishe samadoomadiye culmaaudiinshe aniska kooyanga yee maxalkun fadhiin may salaamanayaha madaxweynaha koonfur galbeed salaaman antii ku dambayto aragday anki yari agaasimo anki yari iyo salaantana iyo diirsanta xoogaha abasheeye iyo aragday sheegadohayn waldhabe ma jiraan may iska ogaynayha un in madaxweynaha ballantaano bahaytayha un garwaale lan erraa garwaale nooli dhowr maal haroodaha marti malaagii iyo malaajii ahaay malaag malow saasan keero lankii garahagii ka dhamaday ahaay un i dowladdan isla duugna isla markani malaagii laka bedeli malaagale oo maalan ahaay wuxuun un i dowladdan isla duugna isla markani madii la goobda oo dowladdan neeli jaraasi madii uu dhamadoon haatana dowladdan la duugasi xoob uu noolayaana dowladda ii unuba nin wada ideegay malaagii sugaay baadijay uu nimada xweynahan ma iska ogaaynay ha ani asaykum baadijay garwaala lan aragday ee dowladda ni talayaan taladaan malaag lan suubiya saasa iska ogaayna madina iska dunbooyni hatta wali geekun hatta iyoonayto uu ku dhaadiyo hanada deero ha ani wasiirka arrimaha gudaha wargad suubi lan garwaalada kumada dhiibi oo waana lan katalan tiyadaha imaylana madaxweyne adikiin sheegadaan oo wasiir oo garwaalaha taleedii aan hayna odayshe aan hayna ulmaadii aan hayna lan la shaar gareeyay oo usa tala lowaaladii aan ka jarna wasiirhaana suubi una hata haanga iima iraano afkaan ani una hata ka ambaareyna ambo ka amaangna toonmanin banaan madaxweyne uni adi ballan iska ogaayni wali koofadaane ballantiyadaha anti ada dhagan geleeda ani wala ku dareeran way fadaanaha aragday wala la suubi wal garwaalaan dhoonta ma ah garwaala diidanta may waa ha diidanta diidanta kinka nagnago hayn ani diidantaan adi ban og way koofadaanaha ani warkii isugu ay la ku nagada ilaahay beeni kor adi beeniyaas may waa hoob adi ba ka jartiinaha manin sheegnahayada iyada noo ka gal damaas hatu ka hor amay lahay ha lama arinyada aadi hortago gabi oo dalna aadi ama dun way siiday hortageysha ha loo siidi xalli arid ma dun may lahay ha ad ali wadade ho bari lamaad arinyo ku humaadeen may ka taladeena ani walaagi dhiibki aadi oo beenayaan ani ilaahay ma hadlay lankaas wehi raabta xalliyadeen miyad un ku wadan is dhagaaji xalliya ha dhowdi lamaad erinyood ma ireenaha galnoy galnoy ma irey arikan dhug badanay ma irey hal aaday hubog maakadada ka dhiibti aan hata hortiya mas-uul ma adalay keentaa le may waa madaxweyne hoob adi walaab ad walka lahayti ma nin sheegna nin sheeg hoobada ballanti gemareyda adan noo qaadi afliba mail arhe buruk ban bang baka jart uni ad iska ogaayni ani asay baadigi talana taladi adaha yiman in ka weerna lanki adaga oba lan adaga ku weerti joronki adan ku weerti manoo la talana madax weyna fadlan may ku odsadaanaha ani garwaal dhahdee dhaban ku dheena dalka mas'uul shee adu mu'arad kam ihiini may fadaanaha anti madax weyna hooliyadaha ay ku nagada wal garwaalan dhonta la suubi hada wabdana hata iyo sidikinga farkinga beela garwaala fargelinka suubiyaas waan may kalena ku raal lahaw tanyade wasiirka noo eta ma ka humayan anna aaw ka hadla shaqeeyay obooga hadla shaqeeyay lan ee taarig dagdaaleen uga aaw ka hadda maraago dowlada magaawtay amas qabilaha dooradi tan isweydiin horta su'aalada kii dhiyaas wasiirka tan yade way koofadaanaha sidii aawka malaaka nagadi malaagii garwaalaha tambaha ka nagada obooga malaagaha hay
sidii uu uga malaaqa ka nagadi malaaqi garwaal hanbaha ka nagada an weeloy mardemba mardemba mardembeena an weeloy hatana tan ad hata weeli ku nagoy sabab may waa ahaa daraad way soo biday ha wal garwaalanka la talana oo aragday kursi garwaala lahayd yaa sidigdiga adambiidi biidu kurikoona lafadaani ah waa baraaliba an ka nagan madhor way soo biday malaagii oo garwaalaba malaaji hay noori haye ee jirmaliska nacaayo jirinyi ya ilintis wargad antiyada ka soo bidiya ya malaagan dhiibti khayra laka siyaha eedan degdeg badanta war ku soo ku fiirsay madaxweyn adeen mayka lana wasiirku ninka dhiday haalshi way ko fadaan dalka adii mas'uulku ah dadkii ad lahayti wallahi oo billahi oo tallahi dalkay dadkay ad guraasi dadkay ad sheegadaasi aan beel garwaal way waa han shan jili buu shan tas aragday samadoobna fadhiyan markasta oo malaag la doorado garwaal malaag dooradaas shan tas samadoon roogayaan samadoobna haddan ta fadhiyan way waa han malaag malibu isa hasan keero dadkii hal shaqeeyo ilaahay in raxmada qaraha ka dhamadiisan ogdiin sida suldaanka in sheegi may waa han dowladan inuu la duugni markii asaaki malaag malow dhii ka damba haddana garwaala erge iyo xulati malaagalay maalanka doortay malaagalay maalanta asiis weyd la ogaay dowladan koonfur galbeed inuu la duugni may oo kiyo geekney liyaalaha ani wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed hasaarti warqad lan garwaala ah hateetel maanaha warqad wareegda hansaarti oo malaaqa ku weeli mayn sheegana wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed wala ada suubidi garwaala dhaba an korseedaase taas ku nago elena an sheegana may kale anta ka sheegana madaxweynaha koonfur galbeed cabdixasiis lafta garan madaxweyne gobolka wadanka adi walan ah mas-uuliyadda adi ka saaranta wali dhab i dheefari ka dhii adiya aragday kiin kooyaan way waa ahaa shalay meelo ka talani oona osamadoomadii indhonga iyo odayaalkan iyo siyaasiintan way ka talanaa inay asaayka markii la hoobiyo garwaala anti waqtigaas sabraraa lahaadaa walisan fargelin ama wala suubiyaasan ay jarnaa adina arti waqtigaas haydeero isku ogaani wala hata la suubi de may waa ahaa wal una gorda kornama ah madaxweyne way kuu codsadaana inay arrintaas ada fargelid anti ad arrintaas fargelid mar lamaad mar seddaad mar afaraad may kuu codsadaana ini ad arrintaas fargelid taasa kuu codsadaan wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed ma in sheegay madilla maadun iyo xadgudubahayd wala bani aadanka dulqaatu ku tabe gudoomiyaha arrimaha bulshada unama magaawan usul magaawsi garwaal ma ku wargam teetalka saasa ka magaaween laakiin dadka dhan hooba magaawhay wal mahayn ani hata malaagna sadiyaba ma leh ani dowlad lay dadhan magaawd ma ah magaala qabiilka isku leh ani qabiilka ha doorada malaag isu isku leh madi an ha ku qaada kan wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed qabiila ku dhaladiisu leysaanu leysaanaatay ma magaaw koran inuu malaag qabiil leysaamad dhatiis anuu isu malaaqan ku magaaw war dhii korma ah maana qaada doogna maana qaadaana madaxweyne adi ku codsadaan dowladaana jeelna boqolkiiba boqol mar koodi mar lamaad mar seddaad kiinkana nagu hayn lankaasi haynoo gobodoy haynoo gobodoy haynoo gobodoy waa bilaahi towfiiq asalaamu calaykum ninka daraagma le dadbadii hooba la bilaabo ilaahay mahadisho le lamaayo isidaayo un ku dhumayna meh sida odayaalkan hortay in sheegeen iyo jarta wali fadaane ilaahay weelo koreeha una garwaalena nereeh garwaalena malaam odayaalshe oo arday samadoomadii shan jiliba ka koobantay shantii jilibna isla fadhiyaan oo arday samadoomada malaagadii haniin maryan lan ogaayn ma lehen arday garwaale soo odayaalkan sheegeen ahay malibu u dhimaday ilaahay inaariisa garahayga ka dhimaday
ملاقات کلا دیلایه وقتی یه شنایت است دوغنن های تی کلی جو ملاقات است دوری دانی اون اصل مارک دانی است دوغنی والجیک معارض نمی آرد ده اون ویدنی ملاها این داد محافظ اد دولد آرد ده اگل کاملا این شکه او همین شکه او گین شکه او های نی والجیک دب اون ویدنی ملا ولی فدانه مذاهوی نگان وقت گوپتله یه انسانی مدتی ملاقات او مالند لمدی گریگی شیافسی یه انسانی آدسنی یوسونی ویری هنات روای فردانی ولی اون مدت میله که در داره نیست تو ادیال کنن شگان ها ولی نری ایلا وقت دم اسایهاب کن ملاقات هتله دمدی تأسیس شل از لغوگنن هتله دمدی اسایجی سرینی ایلا وقتی شی اسای کل کوکهاب ملاقات لگو بدام ملله تاسرال لاتانو باور فرد کرال لاتانو تنگیه ده هایی ایلا گادن افده یه نری مذاوینه گونون اگران هردانو ملاقات بچه من کسین دانتان کلا لیو سلام دن کسینی ما مرکی اون ساس نری اگرانی اسای کسوب بدیه گروال ولنسکویره کلولا گاداس مالس که هداو لانکی گروال اگراتو ملاق نگده یارنی شونو اگرادی ولی سوگانه اسای کی که بعد لانکی لایم رو جی گیسی انتی انسک کوین گروال ملاقش انسک کوین یه فلانی گی که ویاله ولون اگاین الگان کوالی و که بلاو دن ورفون قاضی نیم آه مذاهوینه کفرگل بدنم مرغ عبدالعزیز لفت کردن مرغ سفر کوچ نه ولی جر ایلهی اگر دلکی دو بدو سوالن آه او آرده و دنکن آه ولان میل کوکن ولن گرد واینیو وزیر ک ارمه گذاه یا ورگه دیبیان نهی لانکی دیبی میشی نی میلان نی سارهای وارگدی اذه هایی وارگدون آگل نم آه ملاک گروارو بره هوب لامباه دو ایلهای بگروارون آگالچه سی انتی نگه میدید نیون لکن ولن کتنن ولن قاضا نم آه منم آگلی نی من آگل آد دون ولی این شیعان مذهبی نگ دلکن ادی ولن آه ولایی هوک آه ای ولی حاله بادی فلوی کرد هوک ای دلکن کودر ارنه ولایی لکتلا دون نگه دای میدید نی مذاهوی نم مطلمات متصدات متفراد وای که اینکه نگانه والگروال نتیا ایلهم هدی شکر لال سال لسکولی ادین اقد یه فدان ملاکو که من دنگلی نی مانقادن مانقاد داد دون ورکین تاسه کوبه ولای اونو لرنا انکوی نیو والکله کدام به هتل که در دونان می آلمای گاهی عبدالله شیخ محمد علی اره مدیورو کدر لیفیلایتی هتن هتاب بلایه عبدالله شیخ محمد علی اره جلب کو گروالا ده جلبشی کمیته سمتون اول یا اسکشیگا یا تولکه نیست اس اینگویی ولی اگه کل دادن هماری آن مهیمرن، اول مادرن مهیمرن، آخر تنور مهیمرن میکوتلن ورکی ارگ ده انتاز کوکو گابیه و بله توفیق السلام علیکم و رحمت الله و برکات